kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhageysayaal ku soo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawanuntaan qodobadana waxaa ka mid a wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan oo tegay magaalada dhoobley iyo ujeedka safarkiisa dowladda federaalka soomaaliya oo gaadiidka gurmadka deg deg aha iyo dhakhaatiir geysay garoonka aadan cadda ee magaalada muqdisho xogta ayaan idinla wadaagi doonaa iyo wargeydka the New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka oo shaaciyey in ururka Al-Shabaab ay diyaarinayaan weerar la mid ahaa kii September 11 ee sanadkii 2011 qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka iminkana daawadayaal dhageysayaal u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan ayaa lagu soo warramayaa in maanta uu gaaray degmada dhoobley ee gobolkaasi jubbada hoose halkaasi uu ku sugan yahay madaxweyne axmed madoobe janan iyo wafdigiisa ayaa waxaa dhoobley ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka jubbaland iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi wararka ayaa sheegaya in wasiir janan oo baxsadka dowladda federaalka soomaaliya uu kulan la qaadan doono madaxweynaha jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey abaabul iyo weliba dhaqdhaaqyo ciidan oo xoogan ka waday jubbada hoose gaar ahaan magaalada dhoobley ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan dhaqdhaaqyada ay ka wado jubbaland gobollada jubbada hoose iyo jubbada dhexe iyo xaaladda guud ee gobolka gedo arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo muddooyinkii lasoo dhaafay axmed madoobe shirar gaargaar aha iyo weliba abaabul ka dhan ah dowladda federaalka uu ka waday jubbooyinka halka janan iyo ciidamo u watayna ay dhaqdhaaqyo ka wadeen xadka soomaaliya iyo kenya tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada beledxaawo ee gobolka gedo wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa maanta dhakhaatiir kalkaaliyaal caafimaad iyo gaadiidka gurmadka deg dega geysay gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadda ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya wasaaradda ayaa sheegtay in arrintan la doonayo in lagu xoojiyo qorshaha looga hortagayo cudurka COVID-19 oo kiiskii ugu horreeyey dhowaan laga helay dalka soomaaliya sidoo kale wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa sheegtay in dhakhaatiirta iyo weliba howlwadeennada caafimaad ee la geeya garoonka ay la socon doonaan muwaadiniinta soomaaliyeed ee ka imanaya dalalka uu saameeyey cudurka kuwaasi oo dowladdu ay siisay muddo 2 maalin ah qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in muwaadiniinta soomaaliyeed ee ka imanaya wadamada uu sida ba-an u saameeyey cudurkan la karantiiri doono ilaa muddo 14 cisho ah gaar ahaan dalalka shiinaha dhammaan dalalka yurub maraykanka koonfurta kuuriya awstraaliya kanada turkiga iiraan baakistaan masar indiya imaaraadka carabta maleesiya sacuudiga iyo weliba koonfur afrika dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa wada guud ahaan qorsho ballaaran oo looga hortagayo caabuqa korona oo markii hore ka soo bilowday dalka shiinaha guddi ka kooban 13 xubnood oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxay u ambabaxeen magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay wafdigan ayaa ah guddi ka kooban 13 xubnood oo habeen hore loo magacaabay kadib markii ay shir isugu yimaadeen wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda beelaha hawiye ee cabashada ka keenay saamiga laga siiyey kuraasta xildhibaanada ee baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amniga soomaaliya xildhibaan maxamed abuukar islow ducaale waxaana ka mid ahaa senator cabdi axmed dhuxulow iyo xildhibaan daahir amiin jeesow xildhibaan cabdiqaadir carabow iyo weliba xubno kaleete ujeeddada safarka xubnahan ka socda beelaha hawiye ayaa waxa ay tahay sidii madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya ay ugala soo hadli lahaayeen saamiga beelaha hawiye laga siiyo kuraasta xildhibaanada koonfur galbeed soomaaliya beelaha hawiye ayaa kuraasta xildhibaanada koonfur galbeed soomaaliya waxay ku lahaayeen 20 xubnood balse waxaa hadda laga siiyey oo keliya 9 xubnood tan iyo markii lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada koonfur galbeed ayaa waxaa cabasho ay ka imaanaysay qaar ka mid ah beelaha soomaaliyeed kuwaasi oo sheegay in aan la siin xubnihii ay ku lahaayeen baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya kulankii habeen hore ka dhacay hoteel maa'ida ee magaalada muqdisho ayaa waxaa lagu gurfeeyey sidii qadiyadaha beesha loo xoojin lahaa isla markaana kulamada soo socda ay u noqon lahaayeen mid joogto ah oo ay beesha iska warsato xaaladaha guud ee dalka ka jira si ay isku duubni ku jirto loogu wajaho tabashooyinka gaarkaha ee beesha dhexdeeda ah haatana daawadayaal ku soo dhawaada warbixin uu qoray wargeyska New York Times oo ku aadan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay weerar ka fuliyaan dalka Maraykanka weerarkaasi oo la mid ah kii September 11 ee 2011 Al-Qaacida ay ka samaysay gudaha Maraykanka wargeyska The New York Times ee Maraykanka ayaa qoray in kooxda Al-Shabaab ay halis cusub oo aan hore loo arag ku tahay danaha Maraykanka ee bariga dhexe iyo weliba gudaha Maraykanka
warbixin dheer oo wargeyska uu qoray ayuu ku sheegay in al-shabaab ay qorsheynayso weerar la mid ah kii al-qaacida ee sanadkii 2010 ay ka fulisay Mareykanka ayada oo adeegsanaysa diyaarado. Dhowaan, laba xubnood oo ka tirsan al-shabaab oo baranayay habka loo duuliyo diyaaradaha ayaa lagu kala xiray dalka Filipinas iyo weliba dal kale oo Afrikaan ah oo aan la shaacin weli, sida saraakiil sirdoonaha ay u sheegeen wargeyska The New York Times. Qofka lagu xiray Filipinas oo la qabtay bishii July ee sanadkii 2019 ayaa la sheegay inuu ahaa dagaalyahan shabaab ah oo ka soo jeeda dalka Kenya, kaasi oo dhiganayay iskuul lagu barto duulimaadka diyaaradaha. Booliska Filipinas ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in eedaysanaha oo lagu magacaabo Jolo Cabdi Cabdullaahi la ogaaday inuu internet ka raadinayay arrimo ay ka mid yihiin sida loo afduubto diyaaradaha iyo weliba sida loo helo dokumentiyo been abuur ah. Xariga labadan qof ayaa saraakiisha Mareykanka xasuusiyay dhacdadii September 11, markaasi oo kuwa weerarka fuliya ay bilo ka hor shirqoolkooda galeen iskuulo lagu barto duulimaadyada. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in al-shabaab ay isku dayayso in ay hesho gantaalada liidka diyaaradaha oo Shiinaha uu sameeyay si ay ula beegsadaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee Mareykanka ee Soomaaliya. Al-shabaab waxay halis dhab ah ku tahay Soomaaliya, gobolka, beesha caalamka iyo weliba xitaa dalka Mareykanka, waxaa sidaasi yiri taliyaha ciidamada Mareykanka Afrika ee AFRICOM General Stephen Townsend. Sirdoonka Mareykanka iyo Galbeedka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay in al-shabaab ay halis gelin karto shaqaalaha 3,500 ee Pentagonka Mareykanka ee uu ku leeyahay Jabuuti iyo sidoo kale maraakiibta ku safra marinka Baabul Mandab. Hay'adda sirdoonka ciidamada Mareykanka ayaa Pentagonka u sheegtay in inkasta oo fursadda al-shabaab ay weerar uga fulin karto gudaha Mareykanka ay yartahay, haddana kooxda ay caddaysay in qorshaheeda uu sidaasi yahay. Mid ka mid ah halisaha muuqda ayaa ah in al-shabaab ay adeegsato qaar ka mid ah dhalinyarada la xaqjireeyay ee bulshooyinka Soomaalida Mareykanka ku nool magaalooyinka Minneapolis iyo Columbus. Mid kale waxay noqon kartaa in duuliyaasha ay shabaab tababarayso ee Bariga Afrika ay qaarkood soo geli karaan Mareykanka, taasi oo ka adag sidii ay sameeyeen kuwii fuliyay weerarkii September 11 ee 2010, balse weli dhici karta. Si kastaba, halista al-shabaab ay ku hayso Mareykanka waxay hadda xooggeeda taallaa Bariga Afrika, ayaa lagu yiri warbixinta. Halistaasi ayaa ku qosabtay in Jeneraal Towsen uu bishii November abuuray unu gaar ah oo qaabilsan howlgallada ka dhankaha al-shabaab oo gaaraya 10 askari iyo weliba taxliilayaal ay diiradoodu tahay adkeynta amniga Soomaaliya iyo weliba ka hortagga al-shabaab. Daawadayaal dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii. Thank you.
I'm not going to be able to do that.